مركزتا ملكستا يو وقت كستا بدا عصتون فور تي في كاس او ورك ودن بي يا سومالي دا يا عالم كبا اس دح لغا اي دعيا بدا عصتون فور تي في سوك الوحا نغلس عن كتان برا هيغا بلشدا سيدا فيسبوك يوتيوب يسوك التويتر سيدا دون قطو قف قبوه ريا اي دا ودا مقالة دا انسو قلنو فضلا سبسكريب سار جنبلا الهنريق برتي دا يوتيوب سيدو كلا لايك يو فولو كلفو برتي دا ان كلان هاي بيجكا بدا عصتون فور تي في وويلكا وحا اتريسو الحمد لله على إحسانه وشكري له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداع إلى هواه بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسن الجميع خصاله صلوا عليه وآله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ورغيال أما بعد ورغيال وحا شرف يكرم إيا إنا موت مالتان ونسوء جلتان ولنكم هاد علينا ربنا وحالنكم شيئا ويدين ويدين يا دون ميسان كحسرات خيدين صار وحد كل يوم هاد علينا يا قرتين كأبو مرية إلى سبحانه وتعالى هل كان سوق خيال يعني بعد الله إذن كأبو مرية وشرفته مرك الله بعد وحد كل هاد علينا يا مشايخ halkaan isugu kaaya keentay culimadii runtii mar walba u taagan diinta oo runtii inay wax saxaan had iyo jeer dadka u sheega wix adduun iyo aakhiraba tani ugu jirto adduun iyo aakhiraba waxay tani inuu ku jirtay bay soo gaarsiiyaan culimada allah sharfa allah karaameeyo misaal axsanaadkan allah u saaro walaalayaal maantay runtii waxyaabo fara badan baa laga sheekeeyey anigu horta waxaan ku bilaabayaa waqtiguna waa isku kooban yahay insha allah waxaan u malaynayaa inaydu mar kale toosanno laakiin haddeerde waqtigii baa leelayahay waaqeyhii horta marka ugu horeysa alle subxaanahu watacaala waxa uu qur-aankiisa ku yiri wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun jinni iyo insi uma aanan abuurin ilaa inay icaabudaha naga mooyaan horta waa inaad ogaataan rabbi wuxuu inoo keenay adduunka hadafka iyo maqsadka uu ina ka leeyahay uu adduunyadan inoo keenay waxa weeyaan waa inaan horta rabbi caabudno subxaanahu watacaala rabbi inaan caabudno haddaan rabbi caabudno subxaanahu watacaala أدون إيو آخرما والإيمانينا أدون إيو آخرما وكل إيمانينا فرحضوا وعيكم جلتاوا دينتا وفقوا مطلوب السل ألا عابدون إيو مطلوب ألا عابدون وقف بنتي إيو قف نور وقضى سنية سنية ملكا مصنع يعني قف ليلي أدوك أصول أصارا وأصعنا إلى قربنا آدم قف ليلي وقف بنتي يقف ليلي ولوي حد وفهم كريسان انت وضحي يا ريال مكة ولا ريال إله سبحانه وتعالى أنت عبادة إنسان وهو آيات لكل رب سبحانه وتعالى وما أمروا إلا ليعلم الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. رب سبحانه وتعالى يقول إيه؟ لا أمر إلا ليعلم الله إلا إله عبدا ويؤخرك الله عن بين الكتب. مخلصين له الدين إلى دينك رب سبحانه وتعالى أكبر احترام وقال ليس مخل ولا جن يعني.
iyagoo rabbi subxaanahu watacaala u iilanaya oo rabbi subxaanahu watacaala xaggiisa u cararaya oo ka iilanaya shirkiga iyo wixii ay allah subxaanahu watacaala ila wadaajinay wayuqiimu salaata salaadii bay oogayaan wayuutu sakaa sakadii bay bixinayaan wadaalika diinu lqayima arrinkaas la soo sheegay rabbi subxaanahu watacaala oo ka waramay cibaadada oo alla loo kala yeelo oo aanu waxba lala wadaajin iyo salaada oo la toosiyo ama la oogo iyo sakada oo la baxso diinu lqayima waa diintii toosnayd wey walaley marka waxaan walaalayaal idin sheegayaa diintu waa nim diintu waa sharaf waa wuxuu halkaa iska qaaya keenay sharafta iyo karaamadu iyo diintu iyo diin jacaylka waa wuxuu halkaa isugu kaana keenay dhammaanteed aanu ku faraxsan marka walaalayaal horta intaasu waa waani haddaa dhinaci kale u leexdo walaalayaal runtii si sharaf iyo karaamada baadii soo dhaweyseen waanu idin mahadceliyey mar labaad ama saddexaadna waa idin mahadcelinayaa insha allahu tacaala ee kolleyna masaajidda iyo meelo kale waanu tegi doonaa waqtigu aad baa noogu yaryahay culimo kale oo aan aada u jeclahay baa iga dambaysa oo iyaguna kelmado oranaya laakiinse waxaan idin sheegayaa dhalinyaro waqtigeenna ka faa'iidaysa oo waqtigiinna aad uga faa'iidaysa maanta nimcada aynu haysano waa dhalinyaro shaabnimo inaan shaabnahay ko inaynu caafimaad haysano labo inaynu maanta adduunyada joogno oo fursad aad iyo aad rabbi na siiyey subxaanahu watacaala hadhowdii farteeda dhexda ka qalinaynaa oo waa shalaynaynaa oo waxay leenahay rabbi oo gadaal noo celi haddaynaan maanta ka faa'idaysan maanta bay karoonna ka go'daa inaynu wax saxno oo nafteena saxno waxba inoo talinayso inaynu meel inteynu fadhiisanno mafishano oo qaylo waxba inoo qaban mayso inaynu afar iyo labaatanka sax ka shaqayno inaynu khamri cabno waxba inoo qaban mayso inaynu dhallinyaranimo ku mashquulo iyo timaha inaynu geesaha ka xiranno waxaasoo dhan waxba inoo qaban maayo waqtigeedii inaan ku dayacno waxba inoo qaban mayso inaynu meelaha aynu tegayno ku camiho meelaha laysugu yimaado badda iyo maaragta waxyaabahaas inaynu waqtigeeda ku limno nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam nicmatani maqulu fiihi maa kafiru min annaas asixatu walfaraa laba nimco oo ay ummadaydu haystaan kama faa'idaystaan way ku degan yihin waxa weeye asixa walfaraa walfaraa nicmada ugu horeysa waxa weeyaan waa caafimaadka caafimaad baad maanta haysataa dhallinyaraa tahay shaabaa tahay nafta kaama bixin xanuun kuma qaban bal ee ilaah baa lagu daariya bal xusuustiina dib u celiya waxaad arkaysaa qofku marka wax yar hadda harkad ku dhaco ama madaxu xanuuno wuxuu leeyahay madaxa maanta xanuunay toro barasmool miyaan doonta sakaraad baan gurigiisu tegayaa inuu qoogaa yar madaxa dejiyuu rabaa waa wax yar oo madaxa lagaa qabtay intaa yarta waad adkaysan laa qodobka kale waxa weeyaan waa fursadda fursadda jaaniska kama faa'idaysano jaaniska wax kale magelinaa jaaniska waxay magelin weyne inaynu masaajidada camido inaynu masaajidadii waa haawanayaa ilaah baa nagu dhaari halkaa hadda meesha sidaa loo soo koobeeyey masaajidada ma buxin waa xaraam waayo marka walaalayaal intaasaynu isku waananaynaa ilaahay dartay baa nagu soo booqday waxaan idinka soo booqday oo aan arday ka ahay oo ku faraxsanahay meel baalasha biyaa xaggaa ka xigta oo madrasal sunna la yidhaahdo oo runtii intaan xaramka joognay jasaakumullahu khayra jasaa uu sheekh barbaraawi uu ii tilmaamay oo yidhi halkaasi tag kadibna waad fahmi karaysaa anigoo nolol wanaagsan ku jira oo nolol ma garanaysaa xaggaa iyo dubay iyo imaaraadka iska jooga ayaa waxaan goostay inaan sharcigaygii karsano oo ilaahay dartii karsano oo aan tago meeshaasi cilmiga laga baranay alaada waa joogaa marka laga reebo saddexda masaajid oo ilaahay subxaanahu watacaala uu soo reebay in la jeclaado oo loo safro meesha afraad
aan ugu jecelahay weye laanahay diin baan 42 kasa baranaynaa wax ilaahay subxaanahu watacaala cabi gelinayo kuma hayno ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu dhammaantoodba ina xafido ilaahay waxaan ka rajaynayaa asxaabtaydii hore iyo walaalahaydii hore idu ilaahay subxaanahu watacaala inagula u ducaya inuu khayrka soo faransiiyo annagu dad muslimaan ahay dad macnaha hadda soo muslimayaqani taas horta waxa weeye waa qalab dad badan waxay dhahaan oo deedi waxay isku qaldaaya nimankaanu ma soo muslimaya sidaa maa xarab annagu muslimiin baan ahay waxbaa nay qaldara bini aadamkuna uu qaldami karaa waxbaa nay qaldara waxaa laga yaabaa salaadihi inaan tukanayn waxaa laga yaabaa inaan masoomin waxaa laga yaabaa inaan 24 saac qubqa iyo muusig iyo hawlo ku jiro baan ilaahay subxaanahu watacaala raalli ka ahay waxyaabahaas way jirtaa laakiin qalbigayga wallaahi waxaan ogahay in badan oo ka mid a oo annaga aan saaxiibadaydu hore ka mid a qalbigay ku imanaya waxayna rabaan inay ka baxaan haddaa sheeku aayaddu ka hadlay waman acrada can dikri faina lahu maciishatan darka wacajib aayaddaasi wax xaqiiqa abay ka hadlaysaa qofku nolol kasta uu ku nool yahay waxaan xusuusanaa oo aniga saaxiibkay maxamed aan iska waraysanay intaanan soo tegin ka hor baan asbuuc waqtiguu ka maqnaa hawsh baan la soo xidhiiday intaana waa wada xidhiidhi jiray markaasaa waxaan ku yidhi saaxiib ka waran bal nimcadaad hadda heshay maalmaha aad ka maqnay maxaa dareemaysaa markaasuu yidhi wallaahi niyahu waa nastay masaamiir baa saa jirkayga looga saaray wa aniga dhan waa irtaax baa hayd maanta waa runtiisoo anaa u xaqiijiyey laanno haddii maanta wax kasta oo lacaga jeebka kugu jirto laakiin dikrigii ilaahay subxaanahu watacaala iyo alla ka cabsigii aad ka dhaqaaqdaa wallaahi adiga dhan qalbigaa ka gubanaysa waa sidaa uu sheegay shilku haddaan ka hadlay dad badan baa qalbiga ka gubanaya oo noloshii waxba u tari weyn hadda noloshii way haystaa lacag way haystaa dalalku way haystaa laakiin haddana noloshu dhadhan uma leh dhadhan iyo ma garanaysaa waxba uma leh laanna maxaa yeelay hadafkii loo abuuray uu garan waayo qof oo xaqiijin waay marka walaalayaal aad baad u mahadsantihiin ilaahay subxaanahu watacaala hayda sharfo ilaahay hayda karaameeyo intaasaan isku waaninaynaa waynu idila joogaa reer hargeysa sharaf iyo karaamaad leedihiin allah hayda sharfo waxaa kale u mahadcelinayaa wiilasha saaxiibada ah ee maaragtay kaamirooyinka ee runtii nala shaqaynayay ee khayrka la shaqaynaya jasaakum allahu khayran ha insha allahu tacaala magaalooyin badan baan soo mari doonaa boorama ka mid aanu hadda ku horeyn doonaa waxaanu ku xejin doonaa burco sidaasaan u socon doonaa khayrka hargeysa laftigeeda masaajidda iyo waxaas khayrka waa ku jeedin doonaa ilaa hadda waqtigu waynu ku koobay marka ilaahay subxaanahu watacaala waxaan idinka rajaynayaa inaad walaalayaal xagga khayrka u badataan oo xagga khayrka soo aadaan oo fafidu ilallah dhammaanteed waxaana ila ka rabaa inaanu xagga ilaahay u carabo subxaanahu watacaala meel loo carabo ilaahay baa ugu wanaagsan inaad xaggiisa usoo carabto asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu bismi illah alxamdu lilah ilaahay baa mahad leh guud ahaan madasha waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu intaanan mawduucayga gelin waxaan xusuustay walaalkaygiiga horreeyey baa markuu ka hadlayay dadka waxyaabahay aaminsanayay iyo waxyaabaha ee waxay ku soo dhacday maanse aan martiriyay oo niman la yihaahdo calmaaniyiin oo kuwaasuun ku ogog leh aan kaga hadlayay ayaa waxaa ku jirtay adduunka shar baa ku fiday ardaallo jid baa u kacay abuurtu hankay lahayd jidkay ku agaasinayd ogaalkooduu ka dhigay abeese ninkii yaqaan miyuu wax ku aaminaa arbeebi haddii la bilo indhoole muxuu hagaa kumaa og lagu xidhaa ammaan dhankee jiraa addoon ku badbaadaya maanse dheer bay ahayd waxay xasuusiyeen imika hadalkii imika kelmad ka yar duwan mawduucan oo aanan ku fogaanayn ayaan odhanayaa xukuumadda somalilan
waxaan ku bogaadinayaa oo ku hambalyeynayaa tallaabadii shalay ay qaadeen ee ku saabsanayd hablihii ay ka joojiyeen ciyaartii kubadda. Tallaabada aad iyo aad baan ku hambalyeynayaa. Waxaana saxa xukuumaddu markay tallaabo wanaagsan qaadana in lagu hambalyeeyo, haddii tallaabo xun ay qaadana in la toosiyo oo loo tilmaamo leeda halkaa ka daayay. Nuxurku waa intaa. Arrintaa shalayto aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Dee isu sheegi mayno arrintaasi waxay leedahay in habla kubad ciyaaraha isu sheegi mayno. Kubad aan la daawanayna waynu naqaanaa inaanay macno lahayn oo kolliba waa la daawan lahaa albaabkaa inay xidheen. Aad iyo aad baan ugu mahadinaya. Qodobkaygu layma sheegin aniga qodob boodhka nin walba kalmadiisa waa lagu horqoray wuxuu ka hadlay aniga, laakiin layma sheegin ereyga abwaabku un baa layidhi. Marka hadda anay noqonaysaana xusho waxaan ka hadlayna. Kelmadayda waxaan kaga hadlayaa walaalahayga halkan fadhiya ee axmed iyo maxamed oo sida la sheegay waddadii hore ay hayeen ee fanka ka bayray. Markaa bal erey kooban waxaan iska dul taagayaa baalka leeyahda fanka goortuu inoo yimi. Maxamed Cali Burcana waa fadhiyaa oo raggii hore isna ahaa oo raggii toddobaatanaadkii bilaabay isna waa uu ka hadli doonaa. Ereyga fan marka erey ahaan loo sharxayo laba macno qaataa. Mid wuxuu ka qaataa xagga Soomaaliga, midna wuxuu ka qaataa xagga Carabiga. Anugu waxaan garanayaa dee Soomaalidu iyadoo tidhaahdaa waa ninkii hebel ka warano uhaahdo hebel fandada baanu leenahay. Maxaad kaga jawaabi lahay haddii lagu dhaahdo ninkii maxamed ka warano uu ninkaasi ku dhaahdo maxamed fandada baanu leenahay? Yacni xurguf baa noo dhaxaysa, fandada xurguf. Marka carabiga markuu yahay fanku, ereyga fan waa erey ballaadhan oo wixii farshaxan oo dhami soo hoos galaa. Laakiin inagu soomaali ahaan waxaynu ka qaadanaa inta masraxiyada sida riwaayadaha, heesaha, majaajilooyinka iyo waxyaabaha. Ereyga fan markuu af soomaali yahay waxa weeye faraska xaggiisa dambe, ninka fuushan faraska inta ka dambaysaa leedaa fan. Dibatana faraska xilliyadii hore dagaalka lagu geli jiray dhaawaca waa lagu qaadi jiray, gurmadkaa lagu soo qaadi jiray, hebel sii faree baa la odhan jiray. Markaa fanka dambe ku qaadan gabadha ninku markuu la tegayo fankaa dambe ku qaadan jiray ee faraska. Waxaa kaloo fan la yidhaahdaa awrka dhaanka marka la raro, haamaha waaweyn oo dhoonta leeda marka la saaro, dhiil waxoogaa la-eg baa la yidhaahdaa fan dambe. Fan dambe baa taana la yidhaahdaa. Nin baa ku heesayay haddii dhaankii ku yimi kaayagiina uu dhaxay dhiisha faan dambeedka ah kolbaa laysu dhiibaa. Waa maxay dhabcaarkan kama dhala nin reera nin u heesaya faras fardaana waxaa loogu hees jiray baroor food weyn oo fanku cad yahay waayo laga fuul waase laga filay. Marka ereyga fan maaha ereygan muusiga inoo soo raacay, waa erey af soomaaligu leeyahay oo weliba qiimo ku laha. Ereyga horta saasaan u sharxaya waayo muusigan iyo fankan iswataa goorma inoo yimaaday 1940-kii ayaa wixii ugu horreysay la tegay. Anigu waxaabaan arkay dee kuwii bilaabay baaban anigu arkay nin la yidhaahdo Ibraahim Garab yare wuxuu igu yidhi Cabdisalimo oo bilaabay waa la socdayba. Cabdisalimo ninka la yidhaahdaa bilaabay bal weynaa hooy bal weyn waxa i baleeyey mooyaan bal weynaa hooy bal weyn waxa i baleeyey baabu. Ereygaasa fanka Soomaalidu ka bilaabay. Fanka Soomaalidu 1940-kaasuu bilaabay. Cabdisalimo markuu bilaabay waxa lameeyey oo fanka Soomaalida loo tiriya ninkiisna loo jeeyay Cabdullaahi Qarsh, ilaahay nabadooda ha u naxariisto. Fankaas Soomaalidu qariba ma gaarin. Saasuu dabeetana ku soo socday gabadhii ugu horreysay idaacad ka heestay, ilaahay u naxariista, waxay ahayd Shamis Ismaaciil Guduud Carruur. Anoo buu qoraya baan isiga warayso. Dabeetana waxay ku tiri eed waddo xun oo aan soo maray bay ahaydeen, iga daahay igu celinina kaaga warrabi maayo. Waraysigii halkii ayay igu diiday. Markaan buug baan qoray 2005 bay ahayd. Horta fankeenu gurroojira isaguna ugu horreeya ragga heeso 1924-kii idaacadda Hargeysa oo idaacadaha af Soomaaliga oo dhan ugu horreysay ayuu gurroojira ragga heesana ugu horreeyayo isaguna ka heesay.
تبارك الله توما يا عرك الله قبسين أيه تاريخ دي سوا شلل مركي دمنا قلي لورنشري قرامي جا كبا عدل لورنشري إنجليز كوش قين شري يا نمك ديدا عدل لورنشري ملتري كقابل سنة كو أساس روسي يرقى هذا يجبنا ومجال مجال إسكندي جي بدو عرو أنكون نقوله ورئيس بحسب أنك واحد شري مركي أنا بلوناي بلودا أنا بلوناي مساجد دي بنا ركاك تبي تروح عليه وردت خالد في داية وخبصرة وحاولة إرجي بلوان منين بلايا لقديك وحلي بلايا كاني تبي تنا قلي في ناريت أمك كوسا أورطي وحيدا وحجين وبيجوا تبي تنا وحيدا هذه بلودا بدل لو وحيدا هذه هلا الله هلا الله بيدا هلا الله راسين مدورين تبي تنا هيس بيو بدلي هرتفن كيلو سأسوع سبيها سؤال شو هذا روح وياه الحليه دي هره يا مانت بحب كل دوي عصر الذهبي فنك waxay ku sheegan wariyaha suugaanta lixdankii la isdeetinkii labaatan ka sanado ayaa waxa uu yaqaanay bari samaadka fanka ama asr dahabi ayaa uu yaqaanay wa ilayhi wa xilligi uu fikta ugu sareysa istaagay ee uu wada jacaylka ahaa jeeliyo jacayl xud baa jacayl la qay jacayl baa baba qabriga jacaylka oo markuu wada jacaylka ayay qoyra waxay raankaas markuu sareysa istaagay way maanta hadaba maanta fanka Soomaadu ku maray fanka Soomaadu maanta maalin uu kaliita intii uu magaca la baxay ma jirto horta intaan wadaad iyo diinba loo kicin taynaan xaqqa diinta baa isla qaban fanka Soomaadu maanta uu kaliita way yareeyada lagu heesaa waa maxay yareeyada lagu heesaa waxa weeye hor baan joognaayo muraayad baan horta la oo yani ani xikamkii يعني أريد حكم كلها اللي هو يجي تري ميسانكا اللي هو يجي تري خافيته اللي ما تري أنا أريد ووشاكين أيها النبوة أغنى بالبعثات وما إياه دك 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 ولا بشر كذا وحلو خرنا يبقى الموسى وكروبا وقط ما يسأله حن ما خلا ب ب ب ب ب ب ب الموسى ريا قسم سوري نقول حكم هيسى قرب ما يسوي حكم هيسى فك يا نمانت هل حاسو مرايا وحن نصيب لما أنت نكسر كذا بحر نصيب بولي نصيب بولي waxaa jira fanka laba kooxood oo kala ku soo kordhay oo aan dadkii hore ahayn oo xiganacsi ahaan bay ku soo kordhay dheelaa laba abeeyka laga tumaya TV-ya samaysbay qabanaya wax la yaado qaac qabanayo oo isu keenaya dad oo tumaya kuwaas lacag bay ka raadinayaan walaal kale oo kuwa ka daran yaa ku soo kordhay waa qolo calmaaniyiin iyo mulxidiin iyo shaydaan caabud iyo balaayaaho diin nacayb iyo dhaqan nacayb bay fanka ugu soo dhuuntaan dabeetana waxaan odhayaa wadaadadan garka dheer baa dhegaysatay fanku waa asal hebel baa tumi jiray hebel baa tumi jiray kankankan isagu fanka uma jeedo laakiin colaadu diinta u qabo ayuu ugu soo dhuumanaya حقيقة ويجرى على بعضها ويجرى بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أكبر الإسلام يا دمانتي والشرف الروح لبضلة أكرام الله يسوء الشتفاكة ولبضل شرف سلام ما شاء الله وسكين كي نتيت يا رب أكبر الإسلام يا أولاد الصحافة أحمد خير أمان أكبر الإسلام يا دمانتي أختي وميري هاي سيدا آنوسا أسبتين نومت مادين دارو الشميلة نوعا بجتفكا عن بكراهين لكن ما انتوا وقفا حسنا ويلا نبوز كاروه هذا الكشي دي والمشي يبشر الصغير ما شاء الله الله اللي عسوه أفوره حسنا هذا الكاكاها اللي هو يبكالي تدليل مخرب المسار لابد من المشروع ما كانت يا مولاي كوي اسم الصومالي اللي جيت كبرتي ما شاء الله دوما سيتي ان روح الكوره اللي انا اللي انا روح الكوره وعيين بصمينيا بنقول سيدا شاشا سيجار شيشا بلا يدا ورن انا سكتي ساس وروح العبي يبين بدنيا كفرتك dowladdu way la fadhiyaa oo siinta way la fadhiyaa waxaan ka codsanayaa in ashuur intee keenaa in la bilaabo kiimaha la saaro
qofku meel qurux badan inuu hayo anaa ka yimi halkii ku sagaysana waa ka gaaday laakiin dadkaas sabta laga joogaan riyun baa looga nool yahay stress adoo lacagjee kugu jirto baad xaraamsan tahay waa diinla-aanta wey saaxiibada waaweyn iyo waa leeyahay khayr saaxiibya qofka dhibaatadu leeyahay kuma koobi karo kalme waxaan doonayaa si jiinka ugu dambeeya ay u dareemaan inaan buuga qoro laakiin waa inaan muujiyo uxulee iyo dhibaatadu leeyahay dhallinyarada usii hanqal taagaya ee rabo inay galaan aad baan uga wacyigeliya meeshaas waa meel badow hatigina tahriibi qodobka kale ee wacyigelinta aan ka sii hadlayo iirigelinti maan gaarin tahriibka dhibu leeyahay qurbaanaa soo arka qurbe waxbarasho aad u tugto iyo baasaboorkaas ninkaa jinarki leeya saydullah lagaaga dhigay mooye wax yaallaa ma jira qof waliba uu warwarayaa ma jooga meesha meel lagu noolaado meel waxa ugu fiican meel aad eedaan ka maqlayso cimiladu way isbedeshaa stress baa yaalla qorax la-aan baa taalla dhibaataa taalla qurbe waxbaha jeclaani dalkaaga iimaanso dalkaaga halaluhu samee oo wax soo saar u shaqayso si aad nala fiican u gaado aan qodobkaygii gaaro markaa waxaan dibu dhiirigelinayaa gabdhaha kursanin ee bulshada waxaan ka dhigayay bilaaba kursada gabdhaha halkan baada lagu wareeyey gabdhaha bulshada ha kursanina dhalinyarada waxaan leeyahay isku daya inaad noqotaan hogaamiye bulshada karaamada leh doorashooyinki waa inay usoo socdaa dhallinyaradu waa inay u tartamaan anigu aqoon ma lihi diinta waan baranaya dadiifo qudee galay ma garanaysa waxaan ku dhaadinaaa waa inaad waxaan ka furtaa mawlada iska dhigtaa waaranku meel raaxada ku baranaya meel garfaa ku baran maayo marka ee diintuna haddaan mar yay wada jirina mar weyn baan baranayaa ama galabti inaan hadal barna idhaahdo waa lagu faraxsanay rutiina inaan istaago mar kastaad aragtaan looga duceeya halkii aanu ka midi iyo dadkii faraaa waxaan ku celinaya magaca naanaysta markii hore maxamed saciid cabdi dike ee ahayd naanaystu naanaystu waxay ka tahay bakeeri anigu sheehaan aad uma qoraan sheegay dabadeedna naanays yaraan hadday kugu raacdo dee hadda teer yara lala ina bike baa la oranaya mar walba naanays waa wax jira laakiin magacan culimmadu ii bixisay ee maxamed mubaarak maxamed barako maxamed siraad maxamed khayr waa maxamed waa magacyo fara badan halkiiba wara jireen xabiib malaayiin hanti qaran waxaa wara ka midi allah ay karaamayo yuusushacayba kamidii wuxuu yii inaanu fakar ma jiri yuusuf wuu ho fadhiya meelna sheegiya saaxiibku waa ku marna waa sa ku yaal marna waa basqobta isaga reese badan wiligo waa qaadina wa jira marka ninkii rasaasta laga duraya adunyada fulka kuma jiri ayaa ku jiraa taasina hayaa lahaado maxaan cali fircoon waa aad baan salaamayaa hadaa israaeel dalinka somaali ku soo qaatay waa xagga diinta masha allah allah idin karaamay masha allah mar kasta meel kasta iyo waqti kasta badda cas 24 tv kala soco wararka u dambeeyey ee soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan badda cas 24 tv sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida facebook youtube iyo sidoo kale twitter si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino fadlan subscribe saar gambalaadka riiq barteeda youtube sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay bajka badda cas 24 tv waa weelka waxaa aad tabayso